السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل واحد ولكن صاحبي قال واحد كسر واتن برامج كتر وات لها ها يا عبد ماتك أتوبر تن هذا أنا قلنا كذا واتن كل اللي جستن وربعين ستي إم قال هذا جوا برامج كل ما أنت واحد مرتي نوع حرتي سشق كسر دخل خليف مركو هريدة ترسلوا برشلة أذو إسبرين أنت برامج كنا رغم قال نرتوا ركتان حرتوا وحلي وقليف ميديكال سنتر waxay qasmeysaa sida bukaanada kala duwan haday tahay qaliimada kala duwan haday tahay daawintooda haday tahay fiqis haday tahay mataqaana daawintooda iyo baaristooda intaas ayaan u qabanaa bulshada joogta gobolka Shabeellaha dhexe waa kuma hasantihiin City Media Group su'aasha aad igu timideen ama aad i weydiiseen sida mataqaana gacmo furan aad igu soo dhaweyseen ama aad ugu wareysateen si aad u ogaataan bulshada waxa loo qabanayo ama baahida gobolka ka jirtaba. Markii aan ku horeyno waa isbitaalka Khalif sidan ku barin waa isbitaal Soomaaliye dadka inta badan u sameeyo gargaaraha kala duwan sida dadka dantiyan. Dhawaan waxaa sameysan qaliin aad ku sameysan bulshada ku dhaqan degmada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha dhexeba. Bulshadaas oo ah inaad in fi qis u sameynaysay. Bulshada in fi qis kaad u sameynaysay ma sidoo buu ahaa qaliinka aad sameysay yaadna u sameynaysay. Horta bismillah alxamdulilahi rabbi alcaalamiin horta ilaahay baa maad iska leh. Waxaa jirtay waxaa sameynay laba maalin aan kambeyn sameynaynay oo ina fiqis ah. Fiqista aan sameynaynayna waxay ahayd laba maalin oo aan kala saaraynay bukaanada kale ah sida kuwa fiqista iyo kuwa daawada ah. Kuwa daawada oo treatmentigooda wixii ah oo daawooyin ah waan siinay. Wixii ka taraata ah oo fiqis u baahnayna waan fiiqnay oo mataqaana fiqista waxay noqotay 60 qof. 60 qofna waa ay baxeen. Maadaama ay agabyada daawooyinkeedu iyo waxay u baahnaayeen ba ay heleen. Horta waxa waaye fiiqistu lacag way ahayd lacag la-aanna waa ahayd maadaama ay gobolkii mataqaanaa dadkii ay mataqaanaa 3 daadad ama 3 abaarood ay isugu dhufteen kadibna anyax ugu darsoomay maadaama aan aniga arkay magaaladan aan wax ku baranay magaaladan aan ku soo kornay waxaan sameynay waxa la yiraahdo research ama baaris aan sameynay bukaanada gobolka ku nool waxaad dareemaysaa gobolkii anaga waxaan ku tiirsanahay xoolaha iyo beeraha maadaama ninkii dalag dhigtay ka go-ay dalag kale dhigtay ka go-ay dalag kale dhigtay anyax oo ka cunay xoolihiina ay beec u goynaynin ama xoolo ou haysanin 3 fasal makiinta ijaarkeedana lagu leeyahay ninkii makiinta ijaarkana daba joogo asigana beertiisa 3 fasal ay bacday ishiina ay fiiqis u rabto hadduusa dhaqaale haynin waxaan sameynay maashii 200 ama 150 laga qaadi jiray aan waxaan ka qaadnay khidmo yar oo ah lambarkii iyo baaristii aan ka qaadnay si iyo daawadii si dhakhtarka imaanaya uu ugu kaashado gaari raaci iyo shaqaalaha la socdo iyo isticmaalka oo facility-ga intii joogaan isticmaalayaan si dadkiina wax loogu qabto ninkaasna jeebkiisa ay wax ugu bixino asiga mataqaana oo dadkii aan wax ugu qaado maadaama qofkii hadda laga qaaday tusaale 150 waxaan qof walba ka qaadnay aan ku qosobanay 150kaas kala bar 70kaas waxa uu kala go'isaa sida baarista waxa uu bixisaa sida mataqaanaa daawadi waxa kale ku kacaysaa mataqaanaa mataqaanaa daawadi iyo baaristi iyo labarkii markii hore intii laga qaaday 200 doolar ama 150 waxaana nagu kalifay in dhaqtarkii haddana markaan baahida u gudbiyay aan ku iri gobolkii waa fara maran yahay oo wax ma haysto cid caawinaysa ilaah baa wax caawin karaana ma jirto niyo gobolkiina waad ka shaqayn jirtay waxaan kaaga baahanahay in dadkii aniga wax u qabano ilaah baa wax qaban karee dhaqtarkii baahidii iyo cabashadii aan u gudbiyey wuu ka jawaabay wuxuu yidhi waan sameynaynaa sida dhacdayna waan sameynay idinkana waad aragteen annagana waan aragnay ilaahayna waa nagu guuleeyey waxaan u fiiqnay 60 qof 60kiina waa dirnay waxayna ka kala yimideen tuulooyinka ku teesan gobolka Shabeellaha dhexe oo degmada walba ilaa iyo Hiiraan ay ka yimideen maadaama qofkii qarash uu haynin indhihiina uu la'yahay oo wax arkaynin waxaa la yidhi ilf fiyow
الحن الفيو هدي ديد ويد عدا دتكي هداد ديدت معلوم البنات كور إيمانيس أنت موقف بالعادة أو دقائق كرت وأنا أدي دقائق ده بركي دت كان وحكاسار مسؤولية داس أو ميت جود ميت جار هاند با أنا جحيل أنت نجا سارنيت وان إسك سارني قبل كين وحوان وقبلني إله وح قبل كرئين ووفيرني لحد كين وحك كلا نقدين دقموي كي يتولوي كي يقيم دين استعلا هان دك باكيم دكمو يتولوين دك كون المجال ده دك تولوي كيم سيدك كلا حكمي سين على جا بهيران هاد كل واحدين دك هيران كيم دو كلا دك ترى ده إن رحلو في قايل ولحد كون دك أسوأ كلا سيدك إسكو بس جريسين قف في أسوأ سفر صغري من مرة هذا نقف مجرى أسوأ سفر صغري أنتو يمد لا ده هاي ليز كواب وسمي إسكبا قف كاس دك ده هذا حديثن إيجيران قف العرب نوع أس عمل هدو قيمة دي سيد عبد الله حلم مثلاً عادنا قف كي أخن أسن الحاجة استو دتكو أرت إعلان كان وإعلان سعودي مدة أديك لبعتين بري لقرة دت كان أما بال سعودي تصالة مركا بيش أو سعودي مركا كده من تاعي نك هيرا جو شنبري كده من تاعي على ليه كسوقات ما أنت تاريخ لو ما ميقا لبعتين ما قبري لبعتين إسديد سديد إلى لبعتين كبري جو عيسى وعلى ده هاي بيش اللبض هذا أما سدح هذا واحد عاية خلينك وعيكو آدمته مالين هبل هبل حدي إلهي النفط باقي إنه أقول نقضه ما لنتها صح أنت لقاهرها خوفك وحوه هستا شمبري أما لحبري أو إسبيسة أو كإيمان كرو عيد والبنا وحاو وعنا شمبري لحبري أيضو قبل أما دقمة أما تولو كإيمان كرو خوفك هاسي أنت هذا سو إستيبان جلين مياد وعا مارك إستيبان جلين تكخور آن وعنا آقر نبو هيا ماركو إستيبان جلين هذا ممر لحدن كي وكجرا مسوا مارك لحدن كي وكبدين أنا خوفنا ديبان كل سنين oo markii hore eelaan kaani inta maqlay inta noo diiban gashineen oo aan qorin aan lambarkiisa haysanin maba waayeen ba maya tusaal ahaan ku dhaxdadkii lixdan aad idinka caymteen in ka badan lixdan waa soo diiban gelinay sida ay muuqato lixdan ka markaa ay ka bateen qof tusaal lixdan ki qof rawo inuu is diiban gelin hiiraan joogo qofkaasi oo amal sida ku xalin een horta xalida horta waa gooni waa labo mid ah dadkii aniga aan qornay oo markaan eelaaminay oo sameeyney Paris u sameeyney oo qornay oo dhiga ka qaadnay oo ma taqaana oo noo qornay ayaan waxan u sameeyney fiqis kum waxa jirto hadana mid kale la sameeynaayo oo hadana ayaga markii hadda oo tusaale hadda oo laga baxo groupkan groupka hadana kala aan ku xijinayn asagana oo lacag la'aan ah si dadka ay ugu faa'iideystaan dadka degan gobolka Shabeelaha dhaxay guud ahaan iyo degmooyinka siimaad waxaan wax dhamaanay ama biri ama sanooyin ku dhamaana ma ah mar waliba waxaan heegan u nahay intii qof illa ama il oo aad ka saari yahay oo daruuf hayso oo joogo gobolkan in geed dheer iyo geed gaaban aan u fulno qofkan wax ugu soo qaadi karnaa aan ugu soo qaadno dhaqtarkan dhihi karnaa u imaaw dadkan indhaha ka fiiqna aan u dhihi karnaa aan ma taqaan u wacno si dadkan ay u helaan adeeg caafimaad oo dhameystiran hadda bulshada soo diiban gelisay imisa ayaa in dhaaf loo fiiqay waxa loo fiiqay waxay ahayd inta la is diiban gelisay 100 qof waxa la fiiqay waxay ahayd 60 qof oo loo qabtay adeegyadii loo baahnaay waxa daawo loo sameeyay 40 qof labadaas barti kala ahay dadka inta aad in dhaaf loo fiiqay oo magaalada joogtay inta magaalada ka dhacsan ayaa badan isdii qiimeyn ku sameeyay magaalada inta loo fiiqay gudaheeda 10 qof ma ka badnaa waxa badan dadka degmooyinka ama tuulooyinka ku hareereysan Shabeelaha dhaxay ayaa badan waa dadka isdhihi kara abaaraha saameyn ku yeelay sida dadka xoolaha dhaqanaayo dadka beeraha tacbanaayo intaas ay saameysay in hadda qorshaha xiga aad sheegtay in aad qabanaysan goorma ayuu idin bilaaban doonaa wallahi tilaabta la qaada ilaahay baa shaqo ku leh anaga wax ma qaban karno waxna ma taqaanaa iska mal awali karno laakiin waxaan doonaynaa taagtayna iyo tabartayna intayn ma taqaanaa ina dhigto gobolka Shabeelaha dhaxay in aan mardaba aan la sameynin tiro cayiman oo lacag dadka inaan laga qaadin tusaale haddii 200 laga qaadayo in konta qof konta doora ama 60 doora xataa laga qaado qofka hadda tusaale ma fiican tahay asmeeseen ma cid baa tan bin idin ku bixinaysay mise waa wax idinka aad iska sameysateen maadaama dadka Soomaalida inta badan ay dhahayeen ama ay jiraan qof markuu wax qabanayo iska ma sameeyo ilaa aan campaign buu wataa ma dad baa idinku kharash gelinayo mise hay'ad mise waa maskax kasoo burqatay khaliifa
horta waa mahadsan tahay waxaa jirto dadku laba shii waayo ragle hay-adaha dabada ka riixo oo bixiyo fanka oo dhaho percentage ahaan laba boqol fiiq qofkii boqol iyo konto ama laba boqol qaado annaga hal dollar hay-ada nama siinin bulshana nama siinin annaga waxaan wax ka qaadnay bukaanka oon ka qaadnay lambarka iyo daawadii intaas oo keliya bas si aan mataqaanaa dhaktarkii gaari raaciisii iyo shaqaalihii iyo daawadii oo mataqaanaa oo mataqaa ugu soo kabto maadaama dadka intii loo baahnaa laga helaynin dhaqaalahii loo baahnaa laga helaynin tabartoodiina aan ognahay tusaale nimaa lama laxaad lahay labadii laxaaduu lahay beerow waa gadyay makiinow ku falay beertii waxaa gooyey biyo mar labaadoo falay biyaa gooyey mar saddexaada oo falay biyaa gooyey mar afraad oo falay ayaxa gooyey sida hadda markii ugu dambeysay ninka saas ah makiintina faraqay ugu dhegan tahay mataqaanaa abuurkii ninkii lahayn oo kasoo qaaday faraqa ugu dhegan yahay mataqaanaa asigii caruurtiisii iyo waalidkiisii iyo noloshiisii waxay ku taagsanayd mataqaanaa uu ka helay tabarna ay ahayd beertaas hadduu il beedo maxaad filaysaa ninkaas marka dhibaato intee la-eg soo gaarayso adiga haddaad filiso aad ku daydana dhibaato intee la-eg kusoo gaarayso hadda kaambiilkeen aad wadaan idin fiiqista ma jira hay-ada idinku dhahay bal wax idin qabanaynaa mise hay-ada idin dhahay warnimayaalo in kaambiilkan aad wadin annaga ayuu cinan qabateen lagu noqonay laga joojiya anugu horta hay-adna shaqana kuma lihin mana hoos tegna manano imaanayaan annaga iyo bulshadu waxaan nahay dad xiriir lah oo naga dhexeeyo inaan wax u qabanno annagana tabartaani iyo taagtaani intayna dhigtayna ayaga waxay awoodaanna aan ka qaadno hay-adna nooma imaanin hay-adna fan naguma siinin lacagna naguma siinin mana noola soo hadlin annaga keliya ayaa iscaawinay annagaa contribution isku sameynay cid welibana jeebkiisa iyo karaankiisa wixii ahna waa ka qaadno sida lambarka iyo daawada sian hore idinkugu sheegay khalif waxaa jira barnaamij ah aad adiga samayn jirtay oo caruurta agoonta oo kale inaad u samayso gudniin laxlaana barnaamijkaas goran soo bilowday ilaa haddana ma wadaa oo ma socoya walahi aniga waa ku mahadsan tahay arrinka inaad i weydiiso waa sugayay alxamdulilah horta ilahay baa maad iskale aniga waxba ma qaban karo ilahay baa waxba qaban karo anigu habeenaha habeen ka mid anoo iska jiifo ayaa waxaa dhacday aan mataqaanaa aan ku fikirin dadka lacagta leh markaad lacag ka qaadato war agoontii aabbihiis ninkii dhintay hooyadiis ay koriskiisa la tacaamulayso sidee mataqaanaa aada ugu tegaysaa gobolkii adigana aad deeq ka rabtid amba qarash ka rabtid oo cunugii dhasho aad rabtay inaad gudidoo lacag aad ka qaadid kii aabbihiis dhintay haddaad ka tegtid yaa ugu tegay cidna waxaad dareemaysaa cunug aabbihiis geeriyoode ama dhintay wuxuu kaga baahan yahay tabar wuxuu kaaga baahan yahay mataqaanaa taakulayn wuxuu kaaga baahan yahay waxbarasho heer dugsi ah ama heer iskool labadaba labadii ninkii waayey tabar lagu gudana waayey adigu haddaad daydid aada garab martid sidee noqon kartaa waxaad noqon kartaa qof aan wuxuu ilaahay baray aan meeshii loo baahna ku isticmaalo okay waxaa dhacday marka aniga waxaad arrinkaas laba kun iyo afar iyo tobankii aan bilaabay laba kun tobaniyo afarta sanadkuna waa hadda laba kun labaad iyo kowdi jimco walbana anigu ma shaqeeyo horta oo ma u shaqeeyay sida bukaanada sida aan mataqaanaa aan magaalada ugu shaqeeyo kale waxaan u shaqeeyaa caruurta danyarta ama iyo agoonta tusaale markii hore waxaan bilaabay inaan agoonta keliya aan gudo waxaan ogaaday agoontii waxaa jirta haddana dad agoontii ayagana meesha ay joogaan kasii liitabo oo danyar ah waxaa laga yaabaa ninaa adoogiis dhaqaale ugu dhimana waa agoon laak aabbiisu waaye nina adoogiisa nool nolol wuxuu ku noolya zire tabarba ma haayo ma fahanta marka labadii hadda waa isku daray maalinka jimcadana wiiggii hal maalina kuleeyihin ayaga aan sameeyaa ilaahay subxaanahu watacaala ayagana ajir ha naga siiyo ilaahayna intii agoon wax u qabatane ilaahay ayagana waxa u qabto marka saasa aan igu dhalisay maadaama gobolkii aniga aan wax ka rabn oon ku dhalanay waxna ku baranay sidaas daraaddeedaan mataqaana anigana u dayi waayni anigana intaan qabanayna aniga ajir iyo xasanaadna ilaahayna ha naga siiyo barnaamijkan caruurta aa soo bilowday dhakhaatiir fara badan magaalada jooga ma jiraa dhakhtar ku dhahay khaliifow maalinta jimcaha
أننا سدوا كله إن وحو إلهي بروا كله وأن كله صدق سنة ومنشدة صدق وخوانه سدان وحو أنا ما جرى لقطة إلى حد قوي ميت وقوي دي سعاشس وكل هاي سدوا أديك حد ذاك هو أديك يسوع أنا على كسم الله أننا سدوا كله وأديك والله لي وأكون أحسن تهاي أنا هو هذا أنا سحل ساري وفلي بما تقانا إنه أسير إسونا جي أسهربه قبل كي ساشيغي دقاتير بدا وي جوقتا انغونا حدا مره هادينو متقانا بل مخان قبانانا مدين قفل بتبرتيس اي تاكتيس متقانا سويه تهن الله اني نقانو دتكين وي جوغان انغونا 2014 الى حد 2022 كودي كسو بلاو اركان ان اني قبانا عيد عاد كما سارنو قبل كشبيله حدخه حدا دخ غشيت غورو اووري حدا غشيت جمعاديه اغون كنت عدان تيرادت وحا لو ليها قليل waxaan wax aniga mar aan soo bilaabay ilaa ay hadda wado ilaa ay nafta intay naga deysa aan wadno maalinkan dhimanin ilaahay qan aniga ma naqaan ilaa intay nafta naga deynayso waa wadeena ilaa ay cunug tabar darra oo gobolkan u joogo intuu joogo aniga wax waa u qabaleena hadda ku dhahay dhaqaatiirto ma isku dayayaan inay adigu ku soo deysaan maya ma arkaad ilaa ay ma taqaan in oo ma taqaan ilaahay ay ku soo dhaliyo kidibna ay isoo garab istaagaan waxa jirto dadka tuulooyinka kala joogo dadka jiinka joogo dadka ma taqaana in xoolaha raacayo tuulooyinkooda loogu tago in dadka tuulooyinka kala in loo tago dadku wax badan u baahan yihiin in loo qabto horta wax qabashadu wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala asa qaban karo laakiin hadba tabarta ii taagta inteena dhigto ama nin walba qofku waxa uu hayo inuu keeno dadka loo tago qof walba meesha uu ku nool yahay kala loogu wareesto waxay baahidooda tahay la soo ogaado aad u wanaagsanaan lahayd laakiin wili waxba dhiman laakiin waqtiga ilaah baa shaqo kula aniga shaqo kuma lahayn in hadda barnaamijkan aad wado ku fikirti inaad dalinyaro u tababarto si aad hadda ka dhawaajiso inaad geyso tuulooyinka ay dadka u soo sameeyaan gudniinkaasi oo kale sida hadda aad sameynayso ayagana si ay ugu shaqeeyaan in kuwii deegaanada ku hoosan magaalada si isla markaas kii gudaha ay kii balaankaba ay isla markaas baahi walba ay uga qabaan gudniinka iyo sidoo kale sida caadi muto dawacnimada ay ugu baxsan ay ugu baxaan horta muto dawacnimadan oo la bilaabay horta way soconayaan waxaan waa bilaabdan dhammaad laakiin ma laha waa bilaabatay oo bulshadan in loo qabto way u bilaabatay waxaan rajaynayaa aniga meesha waa ka baxa oo qof noolaanayo ma laha berinaa dhiman doonaa saa dambaan dhiman karnaa saacadaasoo dhiman socdo dhiman karnaa raga joogo shaqadan haddana na bedelayo laakiin shaqadan waa soconaysaa dadna way u joogaan way u tababaryihiin tuulooyinka iyo degmooyinkan waxaan rajaynayaa ayagana inaan tagno sida tuulooyinka waan tagaa aniga sida saxda tuulooyin badan aan tagay oo degmada shabeelaha dhex hoos yimaado degmada hoos timaado oo ku teedsan mataqaanaa magaalada ku teedsan waa ku soo sameeyey gudniin waa soo sameeyey wax badan soo qabtay wax badanaan usoo sameeyney haddana tuulo walba waa tagaynaa oo ma taqaana intii aniga fursad aan u helno markii fursad yaa waxa jamcadii markaa inta ka dhigno oo magaalada afarteeda gees jamcadii la isku soo halaynaayo marar qaar waxaa dhici karta in tuulida aan xoog loo helin laakiin maalinkaas waxaa dhicayso jimca hebel waxaa iskale tuulo heblaay jimca hebel waxaa iskale tuulo heblaay jimca hebel waxaa iskale magaalada jowhar dhexdeeda jimca hebel waxaa iskale degme heblaay saasaan u sheegnaa marka jimca walba meelaad diirada saarina ama degmada dhexdeeda oo waxa laga qabto ama tuulooyinka degmada hoos yimaada waxa laga qabto saasaan u sameynaa dadka waana la liis gareeyaa tusaale markay arbacada ama isniinta qofka la liis gareynaa isniin ama talaada marka la liis gareeyo jimcada ayaa la rabaa soo ma markii la liis gareeyo ayaa waxaa loo sheegayaa jimca hebel tuulo hebel aa shaqa lagu leeyahay jimca hebel tuulo hebel aa shaqa lagu leeyahay qofka waa ku soo xisaa tamaama qaliimada horta waxaan sameynaa qaliimanka guud ayuu nooc soo noqdo qaliin walba oo la qalaayo isbitaalkii waa lagu qalaa marka ugu horeyso waxaa ku saxigta indhaha asigana waan sameynaynaa wixiiba gobolkan baahi ka jiro oo qaliin ah waxaan keenay dhaqaatiir tayo u leh khibradna u leh ma taqaanaa muddo 20 sano shaqadan kusoo dhex jiraan u keenay gobolkii in ma taqaanaa shalay soo ahay uusan ahaanin dadka horumaray inaan ka daba tagno gobolku wuxuu u baahan yahay dad gacanta qabta hore u wado gobolku wuxuu u baahan yahay dad caawiyo
gobolku wuxuu u baahan yahay nin walbo ka soo jeedo ama dal ha joogo ama dibad ha joogo inuu contribution u sameeyo. Laakiin gobolkii waa ku dhashay banaanaan ka jooga koraan kardaya wax socodayo ma ah. Marka waxaad leedahay gobolka bal wax ilha lagu soo dayo, haddaad dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe kaga baxday, jaamacad ka baxday, haddaad tiri hadda banaankan kardaya waa khatar kale. Haddaad ogtahay gobolka baaxadda ka jirta haddana khatar kale waa haddana. Marka waxaan leeyahay dadka waxbartay gobolkii ka soo jeedo dugsigii hoose dhexe sare kaga baxay ilaa iyo maanta graduate haasto jaamacad heer jaamacad master ama b a d haasto gobolkii ku dhashay magaaladan dugsiga qur-aanka levelkaas kasoo bilaabay oo meel walba joogo gobolkii ilaah u baahan yahay ayagoo u baahan yahay. Gobolkii wuxuu ahay gobol dadka caawiyo, gobol wuxuu ahay dadka daysiiyo, gobol wuxuu ahay raashiinka iyo deeqda ka baxeeda gobolada qaar loo qaybiyo. maanta laakiin wuxuu taagan yahay asiga in wax loo qabto. maanta wuxuu taagan yahay gobolkii asiga in wax loo qabto. Ilaahay waa wax qaban kara. Annagana waxaan samaynaynaa intii tabartahayna iyo taagtahayna inaan dadku ku caawino, aan waxaan qaban karna aan qabno karaamkayna. Marka dadkii gobolka waxaan ognahay rag dhaqaatiir ah oo gobolkii ama noocyada kala duwan oo wax la barto jaamacad ayuu noocnooc ahaataba gobolada dalka iyo meel walba inay joogaan sidaan ka warhayna anagana aan ognahay. Haddana ayagii ma aragno oo mataqaanaa waxaawaay wax la dhihi jiraa jiris beledie wax beledie. Marka waxay noqdeen dad oo gobolkoodii ama degmadoodii soo dayaay. Gobolkan cid walba ayaa la rabaa inay hoggaan ka qabato, cidna ma laha, shaqsina ma laha. Soomaalidii ku nool kulli gobolkan waa kooda dhexeeya. Intiisan ku neefla gobolkan horumarkiisa asigaa laga rabaa. Cid walibo dal ha joogtana dibadna ha joogto, ayaga inay gacmaha isqabsadaan, ay wax qabsadaan, ay dadka maanta horumari ay ka daba tagaan. Maxaa yeelay dadkaadii haddaad horumariso waxay la mid tahay adoo gurigaadii horumariyay. Laakiin dadkaadii haddaad hoos u dhigto waxay la mid tahay adoo gurigaadi hoos u dhigay. Tusaale, gobollada kale markay wax dhisaan ama horumar ay gaaraan waa wax shii lagu faani karo dal iyo dibad meesha joogaan. Gobolka Shabeellaha dhexe dadka ka soo jeedo dal iyo dibad waxaa laga rabaa ayagana gurigoodii oo caruurtoodii ku nool yihiin wax muudhaamo. Haddii nic walba oo shaqo ay tahay, haddii waddooyin tahay, haddii mataqaana horumarka caafimaadka tahay, haddii nooc walba ay noqoto waxay la mid tahay ayagoo guryahooda hagaajistay. Hadduu gobolkan hagaagane gurigoodana waa u hagaagay. Hadduu gobolkan qaadariyana waa gobolka ka soo jeeday oo wax ku soo bartay, ku dhashay, ku qoran yahay, dhalashadiis ugu qoran tahay. Gurigaadi inuu xumaado adigu ma jeceshahay? Cid waliba oo gobolkii joogto ama ku dhalatay ama ka maqan inay horumarkiisa ka qayb qaadato aadan u jeclaadaa aniga. Nin walbana karaamkiisa ama tabartiisa ama fikirkiisa ama aqligiisa xitaa eray uu yidhaahdo meeshaan hala sameeyo qofka duu yidhahda xataa oo contribution ku bixiyo oo meesha la sameeyo waxay la mid tahay asoo shaqadii qabtay soo ma. Marka cid walba gobolka ka soo jeedo ku dhalatay waxaa leeyahay gobolkii idinku idin baahaya, gobolkii gacantiina u baahaya. barnaamijkii caafimaadka aad kala socoteen warbaahinta City F M, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Barnaamijku wuxuu igaga imaanayay xarunta dhexe ee isbitaalka Khalif Medical Center ee degmada Jowhar. barnaamijku waxaa marti ugu ahaa agaasimaha isbitaalka. barnaamijku waxaa idin socodsiin anigoo isgariyay Cisan Cabdi. intaana ku kulmi doono barnaamijkan kisxiga dhanka kaamirada iyo farsamada waa Yuusuf Abubakar Ibrahim. intaana ku kulmi doono barnaamijkan kisxiga caafimaad horumar leh.